ururka ka hortagga faquuqa iyo xuquuqul insaanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa aha ay bilaabeen wacyigelin la xiriirta cudurka saameynta ku yeeshay caalamka ee coronavirus, kaasoo ay ka bilaabeen xeryaha barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Bardhoweyn. Wariyaha ayaga Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkaasi inoo soo diray. Ururka ka hortagga faquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan ayaa sameeyey wacyigelin ku aadan sida ugu habboon oo ay dadka barakacyaasha uga hortegi karaan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Nasteexe Cabdirashiid Ugaas, gudoomiyaha ururka ka hortagga faquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan, ayaa sheegtay in loo baahan yahay wacyigelin joogta ah lagana sameeyo goobaha barakacayaasha si mar walba u sameeyaan farxal joogta ah kuna dadaalaan qaadashada fariimaha wacyigelinta si looga hortago cudurka safmarka ee COVID-19. Tahay ujeedkeena in aan ogaano micnihii bulshadii wixii ay kala kulmaan dhaqamadii, maadaama la yiriyo cudura jiro, layskuma soo dhowaan karo, layskuma imaan karo, sida ay ula nool yihiin dadka deegaanka, inaan wareysano meeshaan u imaano baahiyahooda in aan wax ka ogaano. Waxay noo sheegeen in ay dhibaato badan qabaan, ay hooy la-aan ay ugu badan tahay. Inay waxay sheegeen kaamkooda 20 sano oo jiro, kaamankii ka dambeeyna ay guryo u dhisan yihiin, ayagana ay meel ay roobka ka galaan aysan lahayn, sidoo kale biyo nadiifa aysan haysanin. Waxyaabaha ugu badan oo aan galabta ujeedkeena uu yahay in aan ka ogaano intaas waaye. Waxaan u sameyneynaa wacyigelintaasoo ah in oo jiro cudur virus ah oo sida badan hadda ku faafihaayo Soomaaliya, Ilaahay ha naga qabto, in ay iska ilaaliyaan maxay aheeto biyi wasaqda ahaa, in ay isdhaqaan gacmaha sida saabuun ayagoo isticmaalayo, sida inta badan waxaa la yiri salaanta ayaan laysi salaamin, in waxyaabahaas in aan u sheegno, aan usoo gudbino ayaan ugu talagalnay. Baahiyahooda way noo sheegeen, annagana waa usii sheegi doonaa dadka naga dambeeyo iyo bulshada waa ula noqonaynaa. Waana ka faa'iidaysteen saan jeclaa wacyigelinteena. Si ay uga hortagi lahaan sida hadda cudurada socda corona virus, si isku salaam inaynsi salaamin, ay kala dheeraadaan, ay isku imaanin, isku maashaa iska ilaaliyaan sababta cudurada halisaha socda. Sidoo kale waxa ay ka warbixisay ururkan iyo ujeedkii loo aasaasay. Ururku waxaa loo aasaasay in uu adeego dadkan, cid kale looma aasaasin. Waa ururka ka hortagga faquuqa iyo dadka laga tirada badan yahay ama la haybsooco. Cismaan Diiriya Xaanshi oo joogaha kaamka horseed ee Beledweyne iyo qaar ka mid ah dadka ku jira kaamkaas ayaa ka hadlay xaaladaha nololeed oo ay ku sugan yihiin, iyagoo dalbaday gargaar. Waxa ay sheegeen inaysan haysan waxbarasho caafimaad iyo biyo nadiif ah, waxayna dalbadeen in lala soo gaaro waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka. Waxa weeye aad iyo aad ayuu u dhibaateysan yahay. Guryo ma laha, baahi badan waa jirta, biyo ma laha, dhibaatooyinkiisu aaday u badan tahay. Dhallinyaradan marka noo timid waa u mahad celinaynaa si ay wax nooga duubaan, ay macnaha dhibaatadeenna ay bannaanka u keenaan. Runtii waxaan dhallinyarada ka sii codsanaynaa oo macnaha ku dhiirigelinaynaa inay dhibaatada annagana hayso oon u sheeganaynaa inay baafiyaan meel walba ay dhigaan si xaquuqdeenna aan u helno. Aad iyo aaday macnaha xaquuqdeenna ugu seexdeen dadka macnaha xoogaa jilicsan oo laga tirada badan yahaan nahay. Waxa waaye waxaan codsanaynaa guryo la-aanaan haysata, roobka soo goota waxaan leenahay intee ku baryaydiin, annaga lee qalqiilnahayd, hangurgiiba waxaa nooga darnaaday roobkii, guryahayna waad aragtaa guryaha kale say u dhisan yihiin, guryahaynana u jajaban yihiin. Tan iyo markii uu cudurka COVID-19 uu soo gaaray gudaha Soomaaliya, waxaa sii kordhaya wacyigelinta bulshada loo sameynayo si ay uga hortagaan halista cudurka safmarka ah ee coronavirus. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.